kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Iftimaal. Barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halku dhageedu yahay barasho horteed ha innicin. Murtidani marka aanu eegno oo aynu soo qaadno labada macno ay leedahay ee kala ah macnaha guud ee la wada yaqaan iyo macnaha gaara ee murtidu ay mar walba xambaarsan tahay marka aynu eegno oo aynu markaa ku dhudhumino oo aynu ku taakayno jiraan nololeedka taariikhda dadka ama ummadda geeska Afrika ee Soomaalidii, waxa weeyaan waxay noo iftiiminaysaa in qofku durba aanu wax ka didin, qofku inaanu durbaba aanu wax ka didine ee samir iyo u fiirsi iyo degani iyo xasilooni uu lahaado. Haday u tahay waxa wax la qabanayo hawlo oo gacan iyo muruq laga qabanayo, haday tahay iyo haday tahay dabeecad iyo dhaqan iyo dareen qof kale uu ku diiday ama isagu u naxib yahay dabayl, haday tahay intaba weeyaan in qofku uu aanu fududaanin sida dabaysha fooraha oo kale ama aanu noqonin ayaa loo baahan yahay sida baalka oo kale inaan u fududaanin baa loo baahan yahay. Marka xagga kale aynu u rogno oo aynu soo weyno ujeedada murtida aynu xaggeeda u soo durgneen soo dhaweyno, waxay leedahay xagga dadka aqoonta iyo baxaaliga iyo waxa weeyaan xiriirka bini'aadamka dhexmara ayay adkaynaysaa iyo samirsiis ku samaynaysaa, oo waxay leedahay barasho horteed haynicin, iyadoo ujeedada ay leedahay ah waxa weeyaan in qofku labada qofi markay isbartaan oo barasho ay dhex marto, hadday qodoonaan labada qofi laba qof oo markaa rag iyo dumar ha kala ahaadeen guur isugu yimi ama si kale iyo mustaqbal iyo sheeke isugu yimi ama laba saaxiiba ha ahaadeen oo deegaan iyo marka olognimo iyo meel isugu yimid shaqo iyo ha ahaadeen ama laba ganacsata ah oo shuraako iyo hawl iyo wax kale isugu yimi ha ahaadeen ama laba beeraley ama laba xoolaley adigu siday doontaba ha ahaatee, qofka qofka kale markuu ku cusub yahay waxa weeyaan waxyaabo badan ayaa laga yaabaa uu ku diido markiiba inuu soo hormariyo maxaa yeelay qofka aadamigii ee waxa la yiraahdaa ee qofku aad looma barto ilaa saddex saddexaad ayay murti kale lahayd. Qofku aad waxaad u barataa markaad saddex saddexaad uun aad u taqaano oo marka aqoontiinu ama xiriirkiinu uu jiray saddexdaa saddexaadna waa saddex toddobaad iyo saddex bilood iyo saddex sano. Markaad qofka saddexdaa saddexaad aad aqoontiinu ama xiriirkiinu uu jiro ayaa waxaa la odhan karaa qofka waxaad ku tilmaami kartaa dabeecado aad xunta uu ku xun yahay iyo kuwo uu ku wanaagsan yahay, amaba waxaad odhan kartaa ood keeni kartaa tilaabaa inaad markaa ama jeclaato ama aad nacdo oo aad saluugto. Laakiin ka hor yacni looma baahno qofku inuu qofkii kale uu saluugo oo dabeecadihiisa inta weliba intale ama ugu soo horreysa ee soo boodada uu arkay intuu ku xukumo inuu yidhaah qofka waa qof xun. Marka murtidu waxay leedahay war qof yahow barasho horteed ha innicin, oo waxaadan ii nacaynin waxaa weeyaan waxa laga yaabaa horta ibaro inta dusha ha iga xukumin, qof kale wuxuu iga kaa sheegay ha igu qaadan oo aniga marka ha igu jaangoynintaa, laakiin adiga idhexgalo aan isdhexgallo oo barasho horteed haynicin markaad ibarato kadib marka ama inac ama ijeclow laakiin adigu ibaro. Oo sida muuqata ee murtidu waxa kale ay ka digaysaa in qofka loo qaado ama lagu xukumo ama loo diiwaan geliyo aragti qofku uu kaaga sheegay qof kale, maxaa yeelay qofkaa kale waxaa laga yaabaa inuu dhicib yahay ama aanay isku wanaagsanayn. Laakiin waxa weeyaan sida hadda la leeyahay ama la sheegayo waxa weeyaan waxa loo baahan yahay in qofku markaa uu barasho horteed ha innicin weeyaane isagu inuu barto qofka ayaa loo baahay. Mar hadduu isagu barto waxay noqonaysaa markaa qofkii inuu isagu marka uu ka gaari karo go'aan uu ka gaari karo, laakiin qof kale oo xukumay ama qof kale wuxuu kaaga sheegay ama aragti kale oo guud dusha aad ka aragtood hoos aan qofkii u dhabagelin hadal iyo dhaqanba adigoo la wadaagin, waxa weeyaan marka waxa loo baahan yahay taasoo kale qofka lagu xukumi karo. Marka waxa loo baahan yahay inuu qofku uu had iyo jeer aalad dabeecad ka dhigto ee in uu qofku isagu dhex galo. Waxa kale oo Soomaalidu tiraahdaa ee dadku waxa weeyaan ku barto kuma daayo iyo ku barto kuma noqno way yiraahdaano, waxa weeyaan waxaa markaa laga wadaataa qofku mar haddii aad dhexgashood barato in markaa aad si wanaagsan u barato aad tiraahdo Alla ilaahay qofkani waa qof wanaagsan oo markaa waxa weeyaan qiimo leh, ama ma ahe inaad tiraahdo Alla ilaahay qofkani sidaan u malaynay ma aha oo barashadiisi waan ku hungoobay oo waxa weeyaan dhibaatooyin iyo waxa ama dhaqan xun ama dabeecado xun oo aan wanaagsanayn ayuu leeyahay. Marka si kastaba ahaatee murtidu waxay dhisaysaa oo aad iyo aad u ilaalinaysaa
muujinaysa waxa weeyaan xiriirka aadamiga iyo isdhexgalka iyo isoo dhawaashaha ayay aad iyo aad u ilaalinaysa oo waxay leedahay waxay doonaysa qofku wax lagu lagaaga sheegay in aadan ku xukumin ama aadan ku qiyaasin ama aadan ku wadin laakiin qofku aad dhexgasho oo adiga aad barato ma aha waxay kale waliba si aad kaaynaysa in qofka marka aad isdhexgashaan ee marka ugu horeysa inaad ka boodin ee hadii dhowr dabeecadood oo yara aad saluugto aad ku aragto aad sugto dabeecadihiisi kale iyo labeentiisi iyo wanaagiisi kale way ku jiraan oo qofka gadaal bay jiraan oo waxyaabo kale oo aad ku maadiso ayaad ka heli doontaa marka labadaaba murtida way marka way nagu boorinaysaa sideedana waxa la yiraahdaa wax walba hadday dhul tahay beer aad beeratay hadday tahay neef xoolo aad dhaqatay hadduu yahay qof dumar ama nin aad guursatay hadduu yahay shaqo aad meel ka bilowday hadday tahay wax waliba waxaa loo baahanyahay ganacsi yaroo aad markaa bilowday hadduu yahay markiiba waxaa laga yaabaa inuu weji yaroo si yaroo saluuga ama leefleefa oo fudud inuu noqdo marka markiiba lagama boodo waxaa la noqdaa qof culusoo waa la sugaayo waa loo kaadiya marka markaa kadib baa laga yaabaa inay markaa waraagiisi wixii iyo quruxdiisi iyo inuu soo baxo laakiin dad badan baa markay wax bilaabaan oo markiiba wixii u bulaali waayaan yaa ka boodo oo markaa ka cararo oo yidhaahda war wixii sida loo malaynaya ma aha oo hadduu wax guur uu yahayna guurkii burburiya haddii beer iyo tacad uu yahayna meeshii ka taga hadduu xoolo iyo wax uu sameeyey uu yahayna markiiba markaa saluuga ama iska gada ama si kala yeela marka looma baahna taa waxaa loo baahan yahay barasho horteed hay nicin baa nin nin ku yiriye oo waxaa la yidhaahdaa weliba waxa weeyaan waa nin iyo nin iyo naag isguursaday bay ahaayeen baa la yidhaahdaa oo markaa markay saluugtay ayuu markaa ku yiri soo u caqli celinaya horta ibaro oo barasho horteed hay nicina asbarano markaa kadib baad markaa ay xukumi kartaa marka si kastaa ahaatee ujeeddada meesha aynu ka leenahay waxa weeyaan in qofku uu xasilooni iyo samir iyo dulqaad iyo uu muujiyo mararka qaarkood ba waxaa loo baahanyay dadka dabeecadoodu ay gaadhaa iyo caqligooda iyo garashadooda wanaagsan qofkii aad baratay beertii aad tabcatay xoolihii aad iibsatay naagtii aad guursatay hawshii ganacsigii hawshii aad bilowday sidii aad rabtay xitaa hadday noqon waayaan inaad ka carartaa waxa ka wanaagsan inaad isku daydo adi kartidaadii caqligaaga garashadaada inaad wax badan kaga bedesho adigu aad bedesheed sidaa rabtay adigu aad ka dhigato ayaa waxa weeyaan waxyaabaha caqliga iyo wanaagsan ee taltalada wanaagsan ay ku timaado ayay ka mid tahay aan isku soo duube ma wanaagsana qofku inuu markii horeba wax ka dido dhegaystayaal barnaamijkeenii murtimaalla maanta inta haynoo joogo